waddanka Nigeria waxa ka jira walaal isku halaysa waa koox xayawaan kala ciyaarta oo dadka madadaalisa waana rag haysta daawooyin waxa sidoo kale ay haystaan suuqaad u xiisa badan waxay la ciyaaraan xayawaanka halista badan si ay u soo jiitaan dad isu soo baxa waxay ku dhasheen dhaqankan oo soo noolaa jiilal badan waana ragga loo yaqaan waraabayaasha cid ka timid dibaddu si caadi ah ula ma ciyaari karto waraabaha daanyeerka ama maska haddii aad ka timid uun qoys ka soo jeeda dhanka waqooyi ama koonfureed waxa weeye shaqo waana hab nololeed Nigeria waa waddanka ugu dadka badan Afrika oo ah hooyiga 170 milyan oo qof magaalooyinka dadka badan ee Kalafu iyo Feiban waxay sameeyaan dhawaaq iyo dabaaldegyo waana dhaqanka aadka loo jecel yahay ee la isku madadaaliyo shidadka ayaa waxaa lagu ciyaaraa qoobka ciyaar waxaana magaalooyinkani ay marti galiyaan jilayaasha iyo kooxaha wax madadaaliya kooxda ugu waxshiisan waddanka Nigeria ayaa ragga waraabayaasha loo yaqaano waana ciyaar lala socdaalo oo naadira waxay soo jiidataa dad badan waxaana weeye soo jiidasha aan caadi ahayn oo ay sameeyaan xayawaanka halista badan laakiinse ragga waraabayaasha shaqo unuma aha bandhigoodu ee waa mid dhaqameed waxaana isu gudbinaya jiilal badan waxay baraan caruurtooda dhaxalka ay ka tagaan ragga waraabayaasha waxaana uu ku fidayaa dhaqankani meelo fog waxaa dadka reer Nigeria ayaa aaminsan yihiin inay leeyihiin awood gaara xaqiiqahan ragga waraabayaasha la yidhaahdo ayaa maalin walba ah kuwa caadiya waxaana sannadka barkii ay beeraan dhulka waxaa kaloo sannadka barkii ay sameeyaan biraha oo ay tumaan laakiinse waqtiyada xiisaha leh sannadku ayaa waxay madadaaliyaan dadka waxaanay u socdaaleen magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar iyagoo iibinaya daawooyin gaar oo ay hayaan waxa wehelinaya madadaaliyaashooda xiisaha leh oo ah waraabayaasha masaska iyo daanyeerada cidna kuma beeri karayso dhaqankooda farshaxanka ee xayawaanka mana baran karto waana waxay ku dhasheen yaxya aaduu waxa uu la ciyaaraa maska haddii aad ka timi qoys ka soo jeeda dhanka waqooyi ama koonfureed oo aad ka timi qoys wanaagsan oo si wada jira u koray markaasi waa la kala dhexli karayaa cidda ka timid dabaddu waa dadka caadiga lama ciyaarayaan waraabaha daanyeerka ama maska ninka soo waraabaha ciyaarsiinaya waa inuu ahaadaa nin gaaban oo aan luminaynin dabeecadda waraabaha mustafa ayaa ah nin noocaniya waxaana uu ciyaarsiinayaa waraabaha socdaalkani waxa aan ku takhasusay inaan qabto waraabaha iyo in aan soo bandhigo waxa aan bartay caruurnimadeed waxaan ku bilaabay la ciyaaridda waraabaha markii aan ahaa da'da 10 jirka waraabuhu hadda ka hor ayuu i qaniinay waxaan qaataa daawo dabiici ah oo iga difaacaysa qaniinyada waraabaha shaqadan waxaan ku raaxaystaa
waa isha ugu dhaqaalaha iga soo galo. Waxa aan ka helnaa hoy iyo wax aan siisano qoysaskayaga. Waqti ayaanu u sii gudbin doonaa carruurteyda. Ragga waraabayaasha la yidhaahdo ayaa waxay ku nool yihiin nolol fudud. Waraabayaasha masaska iyo daanyeerka loo yaqaana baabuunku waxaa lala xiriiriyaa sixirka uu ka jira qaybo badan oo waddanka ah. Ragga waraabayaasha ayaa waxay keenaan cunto iyo hoy, waxaana taasi ay keentaa inay ka quudiyaan qoysaskooda si ay wax u beertaan si la mid ah qoysas badan, iyana waxaa jira isfahan waax. Shamaheela waxa uu la ciyaaraa daanyeerka loo yaqaana baabuunka. Waqtiyo badan ayaa la yaqaniinay maxaa yeelay xilliyada qaar daanyeerka baabuunku waa uu xanaaqaa. Markaad ku xadgudubto, markaasi mana hoggaansamayo. Ragga loogu magacdaray waraabayaasha ayaa dadka ka soo horjeeda waxay sheegaan inaanay ku sugnayn xaalad ammaana markay la ciyaarayaan xayawaanka halista badan, laakiinse waxay aaminsan yihiin in iyagu ay haystaan wax kale. Waynad ogaataa waxaanu haysanno, mana garanayno waxaanu qabanayno. Way fiican tahay shaqada aanu qabanayna marka aad eegto maskaxda kuma hayno, waxay sheegayaan, maxaa yeelay lacag ayaanu ka samaynaa. Sida caadiga marka dadku goobjooga ay ka noqdaan bandhigyada ayaa waxay sheegaan inay beddelaan fikirkooda, oo ragga waraabayaasha ay waxay leeyihiin awoodo gaar, taasi oo keenta in raggani ay noolaadaan. Waxaana xayawaanka ay u isticmaalaan inay ku soo jiitaan dad badan oo iibsada daawooyin dhaqameedka gaarka ay iibinayaan. Sideed bilood ayaa ka soo wareegtay markii ugu dambeysay ee raggani ay bandhig sameeyaan. Waxaana bilaabmaya xilli cusub oo madadaalo. Si taxadir leh ayay u qorsheynayaan safar dheer oo ay geli doonaan. Waxaanay wajihi doonaan caqabado badan oo dhanka socdaalkooda, laakiinse marka qaar caqabadahaasi ayaa kuwa fudud, waana gaadiidka. Waxaan u imi inaan raadiyo gaari na qaada oo na geeya halkaanu tegayno. Ma doonayno in xayawaanka dadka rakaabka ay dhex galaan. Waxaan raadinayaa bas noo qaada meeshaanu doonayno. Dadka qaarkood waxay ka baqaan xayawaanka, sidaasi darteedna dhammaan lama wada qaadi karayo. Maxaa yeelay dadka qaar ayaa ka baqaya, mararka qaarna maba hela bas. Dadku waxay ka baqaan xayawaanku inay ku soo baxsadaan. Yaxya ayaa waxa uu tegayaa darawallada tagaasida. Waxaana ugu dambeyn uu helay gaadhigii qaadi lahaa, isaga iyo qoyskiisa aan caadiga ahayn la socdaalaya. Raggan waxay diyaarinayaan qalabkooda. Waxaana jira wax weyn oo sideed bilood xiiso leh, iyadoo sideedaasi bilood la sameynayo tababar. Waxay u diyaar garoobayaan ganacsigooda weyn, waxaana ay qaateen daawo. Asal ahaan ragga waraabayaasha la yidhaahdo ayaa waxay door bidaan daawadaasi. Lechen Hassab waxa uu ka mid yahay ragga wax daweeya, waxaana uu sameeyaa daawooyinka sida midda maska iyo daanyeerka. Dad badan waxaa soo jiita la falgalka xayawaanka, waxaana la iibiyaa daawooyin badan. Ragga wax daaweeya ayaa waxay arkayaan in fursadi ay ku jirto in lala socdaaro xayawaanka halista badan. Waxaana ay bilaabayaan inay soo jiitaan macaamiishooda. Waxa weeye waqtigii la tagi lahaa xayawaanka ayaa la xafiday, waxaana loo diyaar garoobayaa weerarkooda. Waxaana bilaabmaya safarkii, inkastoo waraabaha lagu ridi kari laayahay waddada. Thank you.
meesha ugu horeysa ee joogsadeen ayaa ah duleedka magaalada Saariya, waana magaalo yar oo ku taala bariga, waxaana ay u jirtaa halkani 270 kilometer. Halkaasi ayay joogi doonaan habeen, koorintaan ay sameyn bandhigoodii ugu horeeyay. Waxaan ka soo socdaa Lay Abuja ilaa Kaduna, koorintii aanan iman Saariya. Waxaan ku soconay 3 saacadood oo ahayd kulayl, waanu daalay. Sidaas darteedna waxaan u doonaynaa inaan caawin nasanno. Berri waanu bilaabi karaynaa bandhiga iyaga. Caawo qorshaha iyagu waa inaanu helaa meel aanu ku xidhxidhna xayawaanka iyaga. Waanu seexanaynaa. Sidaas darteedna waxaanu qaban doonaa shaqada berri. Maalintii ugu horeysay ee xilliga cusub, Yaxya iyo raggiisa waraabayaasha waxay u diyaar garoobeen maalin weyn. Waxaanay xidhanayaan dharkooda gaarka, waqtiyo badan ayay qaadanayeen, waxaa jira cadaadis badan si ay u qabtaan bandhig wanaagsan, waana waxay ku tiirsan tahay noloshoodu. Qof waliba waxa uu dareemayaa farxad. Halkan ayaanu ka wadnaa riwaayad, waxaanu arkaynaa caruurta iyo cid walba oo faraxsan. Waanu ku faraxsannahay, waanaanu soo bandhigaynaa waajibkayaga. Waxaanu qabanaynaa bandhigii caadiga ahaa, waxaanu ku soo bandhigaynaa wadada dhinaceeda, waanaad arki doontaa dadka isu soo baxay. Ragga waraabayaasha la yidhaahdaa ayaa waxay cabayaan dawada isku jirta oo laga sameeyay daawo dhaqameed, waxaana ay aaminsan yihiin inay difaaci doonto inta bandhigu uu socdo. Daawada iyagu ay isticmaalaan ayaanay ka iibin dadka kale. Caruurta deegaanka ayaan ka joogi karaynin walaalahan caadiga ahayn, iyagoo u dhaqaaqay safarka gaaban ee magaalada la yidhaahdo Saariya. Magaaladaasi ayaa waxay leedahay dad badan oo isu soo baxaya, waqtiganina waxay haystaan un lacagtii gaariga ay ku raaci lahaayeen. Saariya waa xarunta dadka nootaan, bandhiganna waxa uu yimid Saariya waqtigii saxda ahaa. Waxaa ka soo jeeda awowyaasheen iyo aabayaasheen, waanu nimi halkani. Dhinac kastoo wadada dhinaceeda waxbaa lagu soo bandhigayaa, si dhaqsaana waxa u bilaabmi doona bandhiga. Marka ay isku soo baxaan dad tiro yari, waa shaqo adag oo u baahan awood jireed si aad dadka u madadaaliso. Ragga iyo xayawaankuba waxay diiradda saarayaan dadka macaamiisha ee isu soo baxay. Waqtiyada qaar ayaa waxay wax u dhacaan sidii la qorsheeyay. Mustafa waxa uu ka dhaawacmay gacanta isagoo la ciyaaraya waraabihiisa, waxa uu awoodi doonaa inuu sii wado. Nasiib wanaag ragga loogu magacdaray waraabayaashu ayaa waxay wataan dadkii daaweyn lahaa, iyadoo la daaweeyay ayaa Mustafa
waxa uu awooday inuu ku laabto bandhigga. Dawadani waxa laga yaabaa in loogu talagalay kaneecada rheumatism-ka. Qaarkoodna dawadani waxay qaabilsan tahay calool istaagga. Waa daawo aan dhib lahayn, waana sababta aanu cid walba ugu geyno. Bandhigga ayaa waxa uu u baahan yahay soo jiidasho badan, mana badnayn sidii la rajaynayay dadku. Laakiinse Yaxye waxa uu ku faraxsan yahay in daawooyinka ay wateen ay noqdeen kuwa caana. Waxay ahayd ganacsi mashquul badan, waanaanu iibinaynay. Markaanu siinayno waxay iyanana siinayeen lacag. Sidaasi darteed waxaanu samayn karaynay lacag. Kadib maalin dheer oo bandhig lagu jiray, ragga iyo xayawaanka ayaa daalanaa. Laakiinse ka hor intaanay nasan, waxay sii diyaarinayaa sidii bandhig wanaagsan loo samayn lahaa oo soo jiita dad badan oo isu soo baxa. Kadib kulankii xalay, raggu waxay qorsheeyeen in dad badan sidii loo soo jiidan lahaa maanta qorshaheeda la dejiyo. Waxaanu haysanaa 3 waraabe, 2 baabuun iyo mas. Waxaanu u baahanahay masas badan si aan u soo jiidano dareenka dad badan. Taasina waa sababta aan ugu yimid inaad erkay oo ah walaalkay. Waxaanu heli karaynaa masas badan si dad badan ay noogu yimaadaan. Waana ku takhasus waa qofka kaliya xifradani leh ee halkani jooga. Waxa uu yeeri karayaa masaska si dhaqsa, waana nu heli karaynaa si degdeg ah. Waxa uu leeyahay xifrada ugu yeero masaska. Marka qiiqa uu shido, waxay noqonayaan kuwa awood yar. Meel walba uu qiiqa uu gaadho ayaa ugu yeedhaya, waana iimanayaan. Waanu isticmaali doonaa masaska uma adeegsan doono si toosa, ee waxaanu siin doonaa tababar. Kadibna dadweynaha ayaanu horgeyn doonaa. Ugaarsiga ayaa lagu guuleystay. Hadda waxaanu haysanaa 4 mas. Wax walbana waa lagu guuleystay. Mararka qaar ma fududa inaad doorato. Waxaanu helaa 1 mas. Waxaanu hadda aanu helay 4 hal waqti. Nasiib ayaanu leenahay. Masaska cusub ayaan diyaar ahayn bandhigga dambe. Waxaanay u baahan yihiin waqti ay la qaataan raggani. Ragga waraabayaasha la yidhaahda ayaa waxay bandhig weyn ka dhigi doonaan magaalada labaad ee ugu weyn Nigeria ee Kano. Waxaana ku nool dad tiradoodu ay dhan tahay 3.8 milyan oo qof. Waana meel ay ku faraxsan yihiin ragga waraabayaasha la yidhaahda. Waxay rajaynayaan in dad badani ay isku soo baxaan. Halkani laa saariya gaadhigu waxa uu socdaa 2 saacadood. Waxaanu soo afjarnay bandhiggii saariya. Imika waxaanu ku sugannahay Kano. Wax walba waxaanu u dareemaynaa farxad. Muddo ayaanu ka maqnayn Kano, waanu ku faraxsannahay in mar labaad aanu joogno. Halkani waa guri uu leeyahay maamulaha iyagu. Mar walbaanu togno Kano, waxaanu ku xidhnaa xayawaanka iyaga. Markastoonu xayawaanka la safarno, waxaanu siinaa waqti ay ku nastaan. Iyadoo raggu ay u diyaar garoobayaan bandhigga soo socda, ayaa waxay waqti la qaadanayaan xayawaanka. Xiriirkooda ayay dadka tusayaan in xayawaankani aanay ahayn kuwa shar badan oo dilaya. Iyadoo tababar la siinayo, waxaa sidoo kale ay iibinayaan daawo dhaqameedka. Waxay samaynayaan ayaa ah hawl halis badan.
oo lagu cilcelinayo iyo in xayawaanka aad la shaqeyso. Xatimi maalintii weynayd, Yaxya waxa uu ku faraxsan yahay in dad badan ay isu soo bixi doonaan. Waxaanu ku sugannahay magaalada ugu weyn oo leh dad aad u badan, waana magaalo weyn. Waxaanu rajaynaynaa inaanu maantaanu ka samayno lacag badan. Waxaanu iibin doonaa daawada. Waxaan jecelahay sida u boodayaan aniga jimicsiga ii tahay. Markii aad ciyaareyso waraabaha waa hamad kala duwan oo loo ciyaaro. Marka qaar xaggayga ayuu u soo baxaa, waa uu i weeraraa. Waxa aan waraabaha ku qaadaa dhabarkayaga si aan dadka u tuso inaan awood badnayn, laakiin waa inaan dadka ka dhaadhiciyaa inay iibsadaan daawo dhaqameedyada. Waa wax dhaqan ahaan loo aaminsan yahay in cunug walba la dul saaro waraabaha korkiisa. Cunugga sixirku ma qabanayo, mana yeelan doona xanuunada la aaminay. Taasina waa sababta ay lacagta nagu siinayaan si aanu u dul saarno waraabaha. Waa sidaa barakadu oo caruurta ayaa la raaciyaa. Caruurta ayaan xanuunsanaynin, mana yeelan doonaan riyo xun, mana qaban doono sixirka lagu weeraraa. Dhammaan jiilasha oo dhan ayaa waxay fuulaan dhabarka waraabaha, waxaanay aaminsan yihiin inay noqon doonaan dad caana. Daawada iibinteeda ayaa waxay u soconaysaa si wanaagsan. Dad badan oo ka mid a kuwa isu soo baxay ayaa iibsanaya wax soo saarkani cusub. Waa iibinayaan iyagoo ka ganacsanaya. Waana isha ugu weyn ee dakhliga bandhigga guulaystay ka soo galay. I just heard the sound from this area and I saw the hyenas, I saw the snake and I saw the baboon. I was very excited because this is the first time I've been seeing it. Halkan waxaan ku arkay Mrs. Waxaan arkay baboon. Hey.
كانوا ويا هيد ماشى يكون جوليستين رجع الله يراه دو ورابياش دو دو ضايع نقطتي جناسي دمات كي بندقة أدب نوفر حسنين وحوها بندقة نكون جوليستين وانكون فرح سنين وحن صواف شرناي كان أكله وحن ويبيني دا ودا قميت بدن وحن ويرناي تاجر يال عصوب قفل بوحير بو قادي لكن سوح بدني أنا كفايدني وان كفر حسنة آدي آد أيان أو فرح سنة وحان الرجك قبا إن بنيك اللبات سي بدن دون وان فرح سنة هاي شاقذا آن قبتي وآي كبعضي وان كفر حسنة هاي إن الجيران dad nagu wareegsana oo na daawanayay bandhiga waxa aanu iibinay daawo badan taas oo garacsiga ka dhigtay inuu koro